gudoomiyaha hay'adda diiwaanka sekada ee Soomaaliland Sheekh Siciid Maxamed Faarax ayaa maanta maruu khudbaddii salaadda Jimce ka akhriyay masaajidkaasi xaafadda Jigjigaya. Waxaa kale oo kaga hadlay xaaladda guud ee dalka. Sidoo kale waxaa ciidamada booliiska Soomaaliland ku ammaanay inay dardar geliyeen howlaha shaqo ee ka hayaan caasimadda Hargeysa, gaar ahaan agagaarka masaajidkaasi. dalkan iyo dalka dhibaatooyin badan baa soo maray, marxalado farabadan oo farxadle baa soo maray. Marxaladihii ugu dambeeyay oo farxadda badnaa waa shaqaaqooyin iyo dhibaatooyinkii ceelahmiya ka dhacay oo ilaahay subxaanahu watacaala ay ka badbaadiyey. Yacni ducadii dadku ay dudhayeen iyo dadkii akhyaarta ahaa ee guddida marka loo saaray ee madaxda qaranka ku saartay ee runtii kasoo shaqeeyey ilaahay subxaanahu watacaala jimcayaha horena ku dhacay ee mar labaad masa saxaafiintu baynu ducaynayna oo rolays dalka iyo dadka ku hayayna ilaahay subxaanahu watacaala sabab uga dhigay dhalinyaro runtii nabar badnay, laakiin dee khalaf fahasan oo haday mubaalaxaayeen iyo deegaanka la dagaalamaya iyo dhibaatooyin fara badan jiro ayna dhaqan maa wanaagsanayn. Marka ageer waxa weeyaan ilaahay ka siiyo baadalka runtii lagu sheegay lagu soo hooso, waxa weeyaan halkan aad bay ku horayaan maqribka iyo cishaa galabtiisa iyo masaajidka iyo yariida ka dambeeya meel baabay fadhiistaan halkaas ay soo marayaan. Waxaan dhibaatooyinkii soo yaraanayaan hadda wilida diyaaradii waa dhalinyaro. Waxa weeye waalidkii baa mas-uul jidda ku horeysa ka mas-uul waalidku inuu xumaanta iyo dhibaatooyinka iyo rabshadaha inuu caruurta ka ilaaliyo oo akhlaaqiyadkooda hubiso. Berisay maastaad si soo keliya ma tarimayso, waa inaad mashaakaysataa, waa inaad wakhti siisaa, waa inaad yacni la fadhiisataa. Haddaad taasi dhici weydo waxa weeye waxa arkaysaa qof mutadayina oo wanaagsan oo salaadii tukanaya oo khayr badan oo ahlu wasan saalixa le intuu khudbaddiisani ku guda jiray waxa uu hoosta ka xariiqay isla markaana faahfaahiyey dhibaatada ay leedahay qabyaaladu iyo sidoo kale dhaawaca ay u geysato ummadda. yacni wuxuu weeyaan dalka inuu naga badan yahay kheyraadkiisu inay naga farabadan tahay cadaaladda oo hadda deema in cadaaladda ku dadaalo qabyaalada la iska ilaaliyo. Waxa weeyaan geeda inaynu ka hadlayno waxa weeyaan keligaa baa marmaasaya, keligaa baa qabli karaya, keligaa baa kula xisaabtamaya, keligaa baa marsoo kasoo baxaya qabligiisa. Qofku keligii uu waxaasoo dan u maraya qabiil ku garbi taagan oo ku gargaaraya oo xanxisadaad kor u siinaya oo jagada kaa caawinaa kasho oo kaa caawinaya qabligaaga in lagu nooro haba yaraatay ma jirto. qabiil iyo qabyaaladay dadka saara waa muhiim. qofku qabiil buu ka dhashay in dadka wax xumeeyo wuxuu la qaban karaya ula qabto inaanu iska weyneyn inuu kooda daciifka ka warhayo kooda xanuunsanaya ka warhayo shariicada islaamka ma taay noqotay. laakiin ta la isku haystaa waa qabyaaladda sida loo isticmaalayo ama warbaahinta lagaga hadlayo ama waxa weeyaan dad layna dadku la gaarsiinayaa dadka iyo dalka iyo qofku gaarka adduunkii siyaasadiisaba faa'iida ama faa'iida u leedahay haday ahaatee ma jirto. qof walba bay ku soo hafro qof walba sabab ku soo hafro yuu rafmay ilaahay baa rumaysa subxaanahu wa ta'aala oo dawaamadiisa ma ilaalinaysa wuxuu inaga nahay inuu ma iska ilaalino. qofku naftiisa ku rafmaya qof ilaahay ku naftiisa la xisaabtamo ilaahay qof baa ilaahay naftiisa la heshiiyo wax la leeyahay uu hagaagaya inuu yahay qof jid naftaada la xisaabtan naftaada la sheekayso oo u sheeg in wax ilaahay jid raaw ku aqbalay dunyadani inay tahay cibaadada ilaahay fabuuraysa wa cibaadada. marka cibaadada aad sugto ولا تنسى نصيبك من الدنيا ما يبغى يصير.
ديتاي وكل عمره يوجد جراكسيكا ومرتي سيريو ابوتي كبعيو وحاصل له ملايا وكل نفتي سيريو شيو توابت الى سبحانه وتعالى جسمت علي احمد ستار تي في هرقيسه.